dadka reer berbere waxay markani ka cabanayaan kor u kaca qiimaha korontada ama laydhka waxa taasi u dheer duruufaha kala duwan ee dhaqaale ee Soomaaliland waqtigan ka taagan ma noqonayso markii koowaad ee dadka reer berbere ay ka cabtaan qiimaha korontada maadaama ay tahay magaalada berbere magaalooyinka Soomaaliland ugu kulul waana adag tahay noloshu hadaanay dadku dhaqaale badan haysan inay magaalada berbere oo kale ku noolaadaan waqti laydhku ama korontadu ay qaali tahay maadaam oo 24 saacadoodba looga baahan yahay inay dadku isticmaalaan marwaxadaha qaboojiyasha iyo waxyaabaha kale ee kulaylaha halkaasii ka jira dadka naftooda ka badbaadinaya shacabka magaalada ayaa caanamaaladii la soo dhaafay waxay la hadlayeen warbaahinta iyagoo baaqyo kala duwan dirayay kana cabanayay qiimaha kordhay ee korontada waxayna cabashadoodaasi salka ku haysay oo ay u dirayeen maayirka degmada golaha deegaanka inay arrintaasi wax ka qabtaan markii shidi jireen shirkadaha bareefadka ee Shariif iyo shidi jireen Cabdi Cabdillaahi iyo shidi jireen Shariif iyo Cabdi Cabdillaahi shidi jireen ma aanan qabin dhibka imika aanu qabno waxa weeyaan marka imika waxa weeyaan layrkaasi ma leh power male uu baqbaqtiya marmar bay magaalada inta laga dhigay kulaylka hayd ee halista hayd magaraysay laba jiwo wada baqtiyaan meeshaas power male ma ku warxada ma kordhinayo ma kicinayo talaagada ma kicinayo xilligu doona uu iska baqtiya magaalada berber waa magaalo xeeba waa magaalo magaraysay aad iyo aad iyo aad cilmiyo uu kulantahay dad hoos eegay doonayaan runtii aad bay shacabka berber leedkaasi uu loogu tacadiyay waxaan leenahay cid ay qusayso in leedka ay maxay tolay awood saaraan oo qolada laydhka leh gaar ahaan ay dadka u naxariisan ay lacagta ka guranayaan talabaad golaha deegaanku markii ay doorashada galeen waxay ku galeen berbera laydhka ayaanu ka hadlaynaa aanu hore ka jabinayna waxba kama jabin golaha deegaanka gudoomiyahoodu ka laydhka hoggaaminaya weeye haddii uu maxay haytolay ka hadli lahaa berbera la xajacla ka hayso isaga wax ka dhimi lahaa oo la hadli lahaa oran lahaa aynu meel hoose dadka masaakiinta reer berbera ugu dhufano bulshadu si walba u hadashay hadashay waxba kuma qaadanayaan tanna way naga maqlayaan tanna way ka sii deynayaan marka waxaan leeyahay ragga waxa laga qabtay mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka ee degmada berbera ayaa dhinacooda iyaguna arrintaasi ka hadlay waxaan aaminsanahay in warshadda laydhka xadhkaha kaabadaha laydhka iyo soolartaba bulshada reer berbera ay leedahay bulshada reer berberana taasi aaminsan tahay cabdishakuur cidin warshadda laydhka ee berbera qori buu la galay oo uu ku baktiyey maantana qalin buu kula jiraa oo ay la bakhbakhtiyaysaa berbera mushkiladda haysataa waa warshadda laydhka iyo ina cidin oo isku sidkan soolar 10 megawaata oo bulshada reer berbera leedahay oo 7-7 megawaato ka midana dowladda imaaraadka aynu kaga bedelanay mashaariicda berbera 3 megawaatna laynagu caawiyayo ayaa totalkoodu noqonaya 10 megawaato ay berberi leedahay waxaa lagu wareejiyey oo isticmaasha shirkadda maamusha laydhka berbera shacabka berbera waxay quus ka joogaan laydhka berbera hoteelada iyo shirkadaha waaweyn badankoodu waxay soo iibsadeen mishiinno gaar ah u shitaan markii ay isku halayn kari waayeen helitaanka iyo tayada laydhka berbera dad badan dadka berbera uga guuray laydhka lama qiyaasi karo macna ma samaynayso in golaha iyaga deegaanku wadooyin asfalt ah ay ku bixiyaan malaayiin dollar haddii aanay magaalada berbera helin layr jaban oo tayale oo 24 saali heli karo balse nasiib darro maayirka degmada cabdishakuur cidin oo xildhibaanka iyo bulshadii hadlaysay badabadood hadlay ayaa arrintaasi waxba kama jiraan ka dhigay maalin iyo habeen biheegan u nahay siin bulshadii iyadu xuquuq qaban lahayn horumarna gaarsiin lahayn nolol fiican oo wanaagsan ay ugu noolaan lahaayeen iyadoo aanay duruuf la ahayn Soomaaliland waxay haystaan leerka ugu jaban ee Soomaaliland ka baxa. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.